waxa uu ina barayaa saaxiibkeena qaaliga ee Garoofa habka ugu wanaagsan ee loo hindhisi karo. Marka koobaad, ogow inay hindhiso ku hayso. marka labaad, waxa aad kor u soo qaadaa suxulkaaga una dhaweeya afkaaga iyo sankaaga. marka saddexaad, caafimaad qabka hel. 1 2 3 marka aad hindhisaysid ama aad qufacaysid, adeegso suxulkaaga halkii aad ka adeegsan lahayd calaacalahaaga.